musharax cabdiraxmaan yuusuf cali cabdiraxmaan faro uu taagan murashaxnimada golaha deegaanka caasimada hargeysa ayaa waxa uu xafiiskiisii ololaha ka furtay deegaanka qalax ee koonfurta magaalada hargeysa. munaasabad loo sameeyey furitaankan oo murashaxu ku qabtay deegaankaasi ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka qalax waxay musharaxan u soo dhaweeyeen si ballaaran, waxaanay caddeeyeen inay codkooda ku midayn doonaan. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaal, haween, dhallinyaro iyo cuqaasha ku dhaqan deegaanka qalax, waxaana ay yidhaahdeen: haddaynu nahay dadka reer qalax, innagu nin baynu hore iskugu raacnay, inoo calaamadsan waa cabdiraxmaan yuusuf cali. waqtigii aynu kaadharka qaadanaynay, basaska ninkii inagu guray buu ahaa ayaa inoo suurageliyay inaynu kaadharka soo qaadano. markii aynu lafta doonanaynayna markii aynu kaadhka laftaa doonanayna ninkii inoo suurageliyay buu ahaa inaynu gaadhi raacano inoo soo diray. jiilaalku markii ugu adkaa ee hada ay ahayd ee hooyadu ilmaheeda ay biyo u weyday, ninkii shanta booyadooda biyo aynoo keenay buu ahaa. ciddii waxay nagu tartay inu inaguna wax ku tarayna, musharaxii waxay na gashaday inu inaguna wax gashanayna. intaa waxaa ii raaca in waddadii laynoo salaameeyo uu inoo calaamadiyey. sidaa awgeed musharax cabdiraxmaan yuusuf cali waxba ka hakran mayno, waynu codaynaynaa, si wanaagsan baynu uga codaynaynaa, waddadiina uu inoo soo saaraya. waxaan leenahay xilli baan gacmo furan ku soo dhawow, insha allah waabaad kortaysay, xaafadda uminka kugu soo baxdeed arkaysaa, waabaad saaran tahay. waa xildhibaankii biyaha noo keenaa anagoo haraadan, dadna cidna soo eegtay may jirin, dad la kararay baanu ahayn, ninkii biyaha noo keenay buu ahaa. waddadana waanu ka sugaynaa wixii ilaahay noo keenay kale. markaa annagu xaafadda qalax haddaanu nahay, xildhibaankayagii waa xildhibaan cabdiraxmaan, xildhibaankayagii waa cabdiraxmaan xildhibaan. xildhibaanka bilaa shuruud baynu maanta ku dooranaynaa, waayo kuwii kore wax baynu ku xuxulayn waxay lahayd ama waddo noo samee ama wax kale noo samee. koladu markii hore inoo shaqeeyey, maanta inagu haddaan reer qalaxnay bilaa shuruud baynu ku dooranaynaa. koowaad, waxaan cabdiraxmaan maanta u sheegaynaa xildhibaankeenna inaanu nafta iyo maalkaba u huri doonno waxqabadkiisii hore u gashaday xaafadda qalax, aanu ku soo dhoweyn doonno insha allah. intaa uu maanta sameeyey iyo in ka badanba inuu u qabto xaafadda qalax, annaguna codka inaanu haddii allah nafta noo daayo aanu haqab la'aan aanu ugu gurno codka. waar ma igu raacsantii dhallinyaro? xaafada wixii maxaa umusha wixii u danun baa ilmahana u dana. qalax waxaa u danaho ninkii wax u qabanaya, horena wax noogu qabtay. gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa cabdiraxmaan, soo dhawo. waxaanu soo dhaweynaynaa xildhibaanka laysku wada raacay wanaagiisii iyo waxtarkiisii ayaanu soo dhaweynaynaa. mid khayr qaba allaha ka dhigo, gebigooda waa mid khayr qaba allaha inooga soo saaro, mid kitaabka qur-aanka inagu xukumo, diinta islaamka inagu xukumo, allaha inaga dhigo. cabdow waan ku duceeyay dabka ha jiro lagugu soo hiray sidii hoostadee berbera. toob iyo soddonka may weeyaan ballanteennu. calaamadda aynan ku wataa waa 116-ka. koob iyo soddonka may haddii cimri inagu simo ayaa ballan inoo ah, ilaahay haynagu guuleeyo, sidaasaa inagu ballana. reer qalax, reer qalaxow, soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii waxa yar ku taraa wax badanna ku taraa. halkan in waxaad loo sheegteen in xilligii ay kulaylka ahayd ee xaaladdu adkayd, xildhibaanku idin yimidu wax idin taray, wax badanna wuu idin tari doonaa insha allah. bismillaahi kariim, waxaa loo baahanyay codkeenna inaynu siino. musharax cabdiraxmaan faro uu taagan murashaxnimada golaha deegaanka caasimada hargeysa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshadaasi dardaaran kala duwan u jeediyey: aniga inaad i cogataan waxay idiin suurto gelinaysaa inaad cogataan qof idiin dooda oo wax idiin qabta. dadka waxa keliya lagu kala dooran karaa maaha qabiilo, dadku waa danley, iyagaa isku dana, intiina halka wada degan baa isku dana. dantiina ninkii ciddii aad ka aragtaanna cogta. waxaan aan diyaar u ahay imaka iyo mar dambeba inaan si toosa ula shaqeeyo guddida ka jirta
ديغان كان قلح قد دا سباهيدي نيادا عدوال بكوك سيدو كله وحان ديارو هيران قيب كاقاتو وددا حافد سوق ليسه انتان لي دوران يمرك اللي دورتوا وقدم بين دين كما هنقى اسكو صوبحن يسو دوينتن يقابلادن ادنوف في ديسين هذه آه بعد قوم هذا سنتين أنا وحنا قنط أنا قف يدين دبرسن يدين دقيسته يدين مغلا قابط اللو بهاي هاي إن لجارسية كلمة دين لجارسية كبجبدي مرشح عبد الرحمن يوسف علي عبد الرحمن فرع وتجن قلها الدجان كعاصمة دهر قيسايا وح وحرق كشري حفيز قيسا أرالها الدور شدة وكويلا دينو الدجان كقرح محمد آدم إسماعيل محمد شغلان وركب بلشو حرقيسا abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e dahab dahab bay iyo adeegyada shirkada somtel markasta iyo maal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus qoon maal islaam e fatwa maqabta waydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya إسلام إي فتوى وحد كهليسا فتوى الدينية تفسير حديث فقه سيرو لغن كسوبا دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر